وحواي مالك لو وينو تاريخ هواي أول في عن دلال في عن جهد البدن وحان آدي آد أمان إبوغادن جيدين يا قدي كسو شقي هوشان لنعيد البدن لها يددك أي لسو كل مين ودن أو تلوين كود أي كسو أروريان ونا دقا نقلاري أي غانا إني دقا يستان أو أي محوا هاي قو أنا دان أي لسو قاتان أنا قو نبادان ربنا دولد نمان ربنا ديمقراطية دان ربنا إن هر الله صعده أو دور شوينكي سيدا قانوكي دستوركو تلمامي يوم ديب قد عصرنا إن أنا كدا هنا ربنا مدد دير سان لقو مسي جيري كرو إن هر أسعونا ربنا وحان ربنا إن وحكا سو عقبات أه أو رئيس الوزارة إنو حيل كيسي هوشي سبقتو كو أه عقبات أما محوا عليس إن ودد لغا اللي حيان ربنا تاسي وابلان هر أن أقوى دبلان دمانتين هوشاس دينا قد ما توا الحمد لله آدي آدي أماسيهم قدقوا سراكيشي إذا مضوا أيقنا أقبلين آدي أماسيهم أنا قلنا إنتا سدي إسودتو أنا قلنا أقبل واي وحاربا أمد سو مارد ملكستو أي جوكتو إنا نوشيغو واحد سعودة ينبد سعودة يدلكي إنو نظام كي دب أقو صول لابتي واكو فرح سنة واقو ما هاد علينينا وانا بقادينينا رئيس الوزارة ربلة إنو هوش هالكاس كسي وضو garba ayaan u nahay caway casir waa u taaganahay wixii fududeynayo dalkan doorasho nabada oo xor iyo xalaal inay ka dhacdo colaad iyo buuq iyo shoobarna aanay marna dhicin waa u taaganahay intaasana kala shaqeynayna intaasana lagu ogyahay dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen nabada jirta colaad ma jirto xumaan ma jirto qof qabta ma jirto dalkan qaanuunka iyo wadadii saxda ah lagu ridaa la wada qabay haddana waa la isla gartay in lagu rido inta dhimanne dadaalkeedan la iimaaneyna waana la dhameystira aadi aad u maasatiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweynayaashii hore madaxweynaha hirshabeelle ra'iisul wasaarihii hore dhammaan madaxda murashaxiinta wasiirada xil dhibaanada magac kastoo lagu joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray waa u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyay oo ka soo gaaray xalka ka keenay waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray waxaan leenahay guul la gaaray weeye hore aan u soconno hore socod wanaagsan doorasho xalaal ah iyo waddanku ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cilado soo laabtay waxaan leenahay ra'iisul wasaare kugu hambalyeynaynaa waana kugu garab taaganahay habsami socodka howlaha dhiban allah kugu guuleeyo murashaxiintiina waa oo madaxweyne xasan u hadlayna waa ku ballan qaadeen garabkooda annaga qolaa ku garab taagnayn soomaalina ku garab taagan tahay guushaas la gaaray ayaana rabnaa in doorashada nagu dhawaato insha allah aad iyo aad umaadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh